نور الحياة وعطرها نور الحياة وعطرها قد لاح في غسق الدجى يا طالب العلم الذي يسري إلى درب النجاة أقبل فهذا منهل عذب فنعم الملتجى اروي الفؤاد بمائه إن كنت من أهل الحجاء. بسم الله الرحمن الرحيم. معهد المعارف للدراسات الإسلامية واللغة العربية لaba qaybood ayuu ka kooban yahay maxadku qayb ah maxadka sharciga ah oo lagu baranayo culumta sharciga kala duwan ee fiqh iyo xadiis iyo aqoonta iyo luqada carabiga bale maxadkaas gelin hore iyo gelin dambaba qaybta culumta sharciga waa uu furan yahay gelinka hore inama iyo habla iyo dumarba waa ay dhigtaan iyo hooyooyin gelinka dambana isagana sidaas laga qaybta culumta sharciga waxa aanu aad xoog u saarnay ardayda yaryar gelinka hore iskuulada dhiganaysa in gelinka dambe ay ka faa'iideysato waxa kale maxadku awoodinaya diblomkii barashada afka carabiga taasoo ka kooban bayskii hoose oo mustawa media iyo baysaskii sare ee diblomka oo afar mustawa ka sii sareeya ah qofka bayska hoose ka soo bilaabo maxadku wuxuu ka qaadanaya 1 sano iyo 3 bilood qofka diblomka mustawaha koobaad fadhiistana waxa maxadku uu ka qaadanaya muddo 1 sano ah maxadkaasi معهد المعارف للدراسات الإسلامية واللغة العربية waxa uu idin diyaariyay manhaj iyo buugaag tayaysan oo qofku ku baranayo afka carabiga waxa kale oo xusid mudan maxadku wuxuu leeyahay qayb kale oo online ah oo ku baxaysa عبر الوسائل وسائل kala duwan marka maxadka runtii laga faa'iideysto barakallahu fiikum. أهلا بكم في معهد المعارف معهد الخير والعلم وأحد بحال اللغة العربية. أقول لكم طلابي كالي إمكا إن شاء الله أرجو لكم الخير. هل كان كسبنا وكابتن كسبنا معهد المعارف للدراسات الإسلامية واللغة العربية معهدكم وحكوسه بنية دراسات إسلامية هي دراسة للغة العربية أو كوبسانيسا أما أي كم وقته لبا قيبود قيبتي يعني تقليدي هذه أصيل كهيد أو علمي أو مؤصل لودجيو دمان فنونتي أو دم فنونتي اللغة العربية فنونتي كلا أو الاعتماد يكتبتي أهل العلم إيو يعني شروح دودي إيو قابك معاصر كهاي هذه اللغة هذا الكيدي تهاي هذا استماع كيدي تهاي هذا تعبير كيدي تهاي هذا دمان اللغة معاصر كي تفاعل كيدي إيه قيبه مهارات كاللغة كالدونا لبدي بمسكودي يا بحد كون جمعية صدق كلا دراسات إسلامية وحسكودي فقهي وميسر عقيدتي وميسر لما مادوينكي أو حوية لتسهيلية معلومات كنا أي معلومات مؤصلة أي كتبها العلم على أسوق هذا أيهين إنه إسكو جمعية أي إسكو دية وأنا حنو أرجنا تجربة فريدة من نوعها في المحافظة. معهد المعارف للدراسات الإسلامية واللغة العربية سور هذا معهد المعارف كدورة معهد المعارف مدل ku haboon waxbarashada macallimiin tayadooda aqooneed iyo waxbaristoodu sareyso maamul hufan khibrad dheeraadana u leh kayfiyatul idaara soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan bahweynta jecel barashada cilmiga islaamka ama cilmiga culuumta shariicada iyo barashada islaamka iyo luqada carabiga waxa uu maxadka macaarif oo kula diyaar yahay barashada diinta islaamka afka carabiga oo ah afkeena waxa weeye koobaad islaam ahaan iyo diin ahaan ahna afkeena labaad dal ahaan waxa weeye hadan maxadka wax ka tilmaamo maxadka kaliya ee magaalada laga dhigto culumta waxa weeye luqada carabiga dhamaanteed qaybaheeda kala duwan oo dhan marka waxaan leedahay baahda waxa weeye macaadul macaarif ku soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada macallimiin waxa weeye tayo khibrada aqoon leh maadooyinka dhigayaan ku soo dhawaada waxa weeye tacliin tayo sare leh ku soo dhawaada maamul waxa weeye wanaagsan waxa weeye hogaamintiisu aad wanaagsan tahay ku soo dhawaada macaadul macaarif للدراسات الإسلامية واللغة العربية. معهد كان وحو بحيا لبا قيبود أو كلا دوان قيبتا كوبادا قيبتا لغة عربية هيركا كلا دوان هذا تاي قريتانكا iyo qofku wax ku cabiro waxna ku curiyo sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtu macadku waxyaabo la gaar ka mid ah shariicada islaamiga heerkeeda kala duwan dugsiyo qayb hoose qayb dhexe iyo qayb sare intaba macadkani waxyaabo kulansan wax ka mid ah fataraat iyo awqaad kala duwan oo ka helaysid tahay magalinka hore
gelinka dambe habeenkii iyo maalintii sidoo kale dadka waqtiyadooda kooban yihiin ama waqti badan aan u helayn macadka wuxuu diyaariyay awqaad kooban iyo saacad muxaddada manhaj dhameystiran oo mutakaamilana waa idin diyaariyay ku soo dhawaada macad al-macaarif lidarasaat islaamiyah wa luqat al-arabiyah walaalayaal ku soo dhawaada معهد المعارف للدراسات الإسلامية واللغة العربية ومعهد lagu barto luqada Carabeed iyo culumta shariicada qof walbana heerka uu yahay iyo darajada uu joogo looga qaado waxyaabaha ahdaafta maxadka u ah waxa kamid ah walaalayaal ardayda in laga dhiso luqada Carabiga haday noqoto qoritaanka haday noqoto ku hadalka intaba in laga dhiso oo la soo saaro arday ka dhisan luqada Carabeed dhinacyada oo dhan ujeedada maxadka loo furay waxa kamid ah in la soo saaro jiil ku hubaysan ama ku labisan luqadii Carabeed garanayana culumtii shariicada si looga hortago waxyaabaha ummadaha maanta burburiyay haday noqoto ilhaadka iyo alakoodka haday noqoto gaalada waxa weeyaan maanta duulaanka ku haysan luqadii Carabeed ee doonaya inay meesha ka saaraan maadaama luqada Carabeed ay tahay mid walaalayaal u adeegaysa culumtii shariicada kitaabkii alle iyo sunnadii nabiga sallallahu alayhi wasallam marka maxadku wuxuu idinku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan hadaba maxadka al-macaarif wuxuu qaadanayaa arday cusub oo qaadanaya insha Allah taala sanadkan aynu galay maxadka al-macaarif haddaan ku tilmaamo wuxuu ku yaalaa wadada afkooyi waxa uu ka xiga xagga hawdka ama koonfur shirkadda Telesom ama wuxuu ka soo horjeedaa hoteelka Afdayl ama hore loo oran jiray kulmiye maxadka al-macaarif waxaad kala xiriiri kartaa lambarada hoos ku qoran hamogaanin oo hawdayma la'aan inaad ka faa'iideysato maxadka al-macaarif